munaasabadan ballaaran oo lagu daahfurayay hay'adda Homs oo ka shaqeyn doonta la dagaalanka aafada tahriibta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda hay'adda socdaalka ee Soomaaliland booliska ilaalada xeebaha siyaasiyiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan goorayntina waxa halkaas ka hadlay isla markaasina faahfaahiyay sababaha hay'adani loo aasaasay gudoomiyaha hay'addaasi waxana hadalladiisi kamid ahaa muhiimadda aanu aasaasnay hay'adani magaceeda marka la soo gaabiyo Homso waxa weeye waa baahi jirta baahidaas oo aan rabno inaan dhinac ayaga ka qabanno dhinac aan la dagaalanka tahriibta xogaal baad u wadatiin aqoonyahan baad tihiin dhibaatada inaga haysata tahriib markay noqoto jiilkeeni dhalinyaradii iyo xoogga waddanka uu ahaa ee ummadda mustaqbalkooda qayb ka ahaa oo adduun kale u jeestay inay u tahriibaan dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii munaasabaddaasi lagu casuumay waxayna ka warrameen dhibaatada ay leedahay aafada tahriibtu runtii organisationkan waa loo baahan yahay sababta waxa weeyaan dadkeennu weli si fiican may u fahmin micnaha ku fadhiya tahriibkan tahriibkan waxaa loo haystaa un illegal migration caruur maxay ahayd in doonaysa inay waddan kale ku tagto iyadoona maxay ahayd haysan sharci laakiin run ahaan marka aynu dub u eegno waxa weeyaan waxa la yiraahaa human trafficking human trafficking waxa weeyaan dad la qaaday oo dabeetana meel aanay garanayn la geeyay uun ujeeddada hay'addan loo aasaasay waa laga sheekeeyey muhiimadday leedahayna waynu garan karnaa dadkii maskaxda soo tuujiyey ka soo shaqeeyeyna way inoo sheegeen taa anigu waxba ka odhan maayo laakiin oday ahaan marka hore waan hambalyeynayaa ragga isku taxallujiyey iyo hablaba hadday ku jiraan inay hay-ad loo baahan yahay iyo shaqo loo baahan yahay ku fakeray inay soo hal abuuraan taliyaha laanta socdaalka sareeya guuta dayib iyo sidoo kale sareeya guuta daahir cali oo ka socda ciidamada booliska ee soomaaliland ayaa ka hadlay sida ay ka ciidan ahaan uga qayb qaataan yaraynta amaba ka hortaga aafada tahriibta waxaan tilmaamaynaa wax yar oo hawsha immigrationka iyo human trafficking la xidhiidha horta hawsha human trafficking waxaa la yidhaahdaa hay-addu ku magacaabantay la dagaalankeeda waxa weeyaan hawl ka soo jiri jirtay caalamka oo xeerarka caalamka ku xusan oo aada iyo aada haddii la yidhaahdo la ogaaday inay nolosha bini-aadamka halis ku leedahay ama ay halis ku hayso xeerar caalamiya loo dejiyey innaga waddankeenna taariikhda dambe dhowr iyo tobankii sannadood ee lasoo dhaafay xilligaa la aasaasay hay-adda waa run Faadumo Saciid 2008 bay ahayd fikirkana waxaanu ka soo guurinay shir lagu qabtay Yemen run ahaan hay-addani waa mid aad iyo aada loogu baahnaa waayo sida uga sheekeeyey gudoomiye hay-addu waxa weeye dhibaato waqtigu keenay oo dadkii ugu qaalisanaa waayo waxa waddan kasta qaali ah aqoonyahanka iyo jiimka soo koraya ee yaryar xaqiiqdii arrintaasi murugo weyn iyo dhibaato weyn ayay ku haysaa qaranka Soomaaliland xariirka wasaaradda telefishinka madaxa bannaan ee Star Hargeysa.